رئيس الوزراء حكومة الحجار سينتا الصومالية محمد حسين روبلا يا فري شعب كبرك عي دقمين كم جرد مقدشين جريه ذدب وقص والابطان ولبسي دقدقة وحوش جاي إلا حاليا لما عن وحيابي حسد هذه سلك كويسي قبس من الآن تدور شويك روبلا يا شجعين وفري عين كمان كصومالية إن حريه ذا كل ابطان سي شعب كأي ذدب وقص والابطان جريه ذا سيدا وكوش جاي قرال وقص ذا بعي برتي سجارك waxaan ugu baaqayaa dadkii ku barakacay qallaasihii maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho in guryahooda ay ku soo laabtaan ciidamada waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan si ay guryahooda iyo ganacsigooda ay ku soo noqdaan waxaana naga go'an in shacabkeena ay helaan nabad iyo xasilooni sidaasi waxa yiri Maxamed Xuseen Roble wasiirka koobaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya hadalkaan ayaa iimaanaya iyadoo xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Hirshabeelle Cali Guulaab Xuseen ay ku dhawaaqeen inay diideen muddo kororsi isla markaana dalka loo diyaariyo doorasho xilligeeda ku dhacdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhamaaday waxa uu dhankiisa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle waxaana uu dhankiisa sheegay in shacabka caasimada aysan u baahnayn dagaal iyo barakac sidaas awgeed in laga dheeraado wax waliba oo go'aankaas ku qasbi kara Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.